xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa lagu wadaa inay war rasmi ah ka soo saaraan go'aankii ay golaha guurtida Somaliland muddada ugu kordhiyeen Muuse Biixi Cabdi iyo kii iyagu ay ku kororsadeen muddada 5 sano ah. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo Ucid, Injineer Faisal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu helinayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa xalay waxay kulamo ku yeelanayeen magaalada Hargeysa, waxaana lagu wadaa in goor dhow ay warbaahinta kula hadlaan magaaladaasi islamarkaana ay war rasmi ah ka soo saaraan go'aanka golaha guurtidu ay muddada 2 sano ah ugu kordhiyeen madaxweyne Muuse Biixi iyaguna ay 5 sano ku kororsadeen.